barnaamijkeenan boqolkii haliyay dunida islaamka wejigiisa labaad aan ku eegi doonaa diyadii islaamka kuwaasoo ku kala duwanaa waqtiga waxqabadka barnaamijkan waxaad kala socon kartaa sidoo kale ka daawan kartaa telefishinka caalamiga ah ee True Cable TV. asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. kusoo dhowaada barnaamijkeenii boqolka haliyayay dunida islaamka soo mara wejigiisii labaad. haliyayada islaamka aanu kasoo sheekaynay taariikhdoodu waxa ay noqon doonaan qaar barkutaal ah, waxna laga wada faa'iidi doono dhammaan siday u dhan yihiin bulshada af soomaaliga ku hadasha. haliyayga maanta aanu ka sheekaynano magaciisa waxaa la yidhaahdaa Khaalid bin Waliid bin Maqiir al-Makhsuumi al-Qurayshi. waa saxaabi soo islaamay sannadkii 7-aad ee hijriyada, kuna beegnaa waqtigii dagaalkii Xudaybiya dabayaaqadiisii. haddaba saxaabigana waxa uu dhashay 592 miilaadiga, taas oo ku beegnayd 30 sano hijriyadii uu hijrooday nebigu uu madiino hijrooday ka hor. waxa uu dhashay waqtigaas waxaanu ku barbaaray in siday carabtu caadada iyo dhaqankaba ay u lahaayeen inuu la geeyo saxaraha, halkaasoo laga soo celiyey da'diisu markay jirtay 5 jir ilaa 6 jir, isagoo ay yara daciifiyeen xanuuno. haddaba haliyeygani waxyaabuhu caanka ugu ahaa waxaa ka mid ah inaanu dagaalada uu galay ee boqolaalka gaadhayay inaanu weligii midna jabin ama aanu noqon mid laga adkaaday dagaaladii uu qaarna muslimiinta la gelayay qaarna ugaalada la gelayay. haddaba Khaalid bin Waliid, allaha u naxariisa saxaabigaa weynaa, waxaa lagu xasuusan doonaa taariikhdiisii dagaalada, siduu u gelayey, taktikadii uu dhigayey, iyo badbaadintii uu dagaalo badan uu badbaadiyey oo dunida islaamka soo mara. Khaalid bin Waliid waxa uu asxaabta kaga duwanaa, waxa uu ahaa hogaamiye dagaal, waxa uu ahaa sidoo kale abaanduule, abaanduulahaasoo ahaa mid saameyn badan ku leh bulshadii waqtigaas. waxyaabihii aadka u caanka ahaa waxaa ka mid ah markuu furan kari waayeen muslimiintu magaalo, taasoo ay aad iyo aad ay u adkayd in la dhaafo qalcadihii iyo waxyaabihii ay adkaa, taasoo uu qoray risaalad uu leeyahay haddii aad isa soo dhiibi weydaan ama aad islaami weydaan ama jisyo aad bixin weydaan, waxaa laydin soo diri doonaa dad nolosha ka jecel geerida, kuwaasoo jecel sida idinku adduunyada u jeceshihiin ayay iyagu u jecel yihiin dhimashada iyo aakhiro. waxay jecel yihiin inay naftooda u horaan diinta islaamka. Khaalid bin Waliid waxaa sidoo kale lagu xasuusan doonaa inuu yidhi, dagaal anigu ma jirto meel taaka oo ah jirhkayga iskaadha, taasoo aanay ku dhicin seef, waran iyo waxyaabihii lamid ee dagaalka lagu soo geliyey haliyeyga islaamka ah. Khaalid bin Waliid waxa uu ahaa hogaamiye waqtigii Rasuulka, sidoo kale waxa uu ahaa hogaamiye waqtigii labadii asxaabi ee labadii khaliifa soo kala maray, Abubakar bin Sadiiq iyo Cumar bin Khadaab, allaha u naxariista dhammaantood. Khaalid bin Waliid waxa uu dhintay dabayaaqadii sannadkii 624 miilaadiga, kaasoo uu ku dhintay isagoo ku jira jihaadadiisii iyo dagaaladii markii kadib uu Cumar bin Khadaab uu casilay si aan loogu fidnoon ama aanay u oran dadku, dadkan haliyeygani miyaanu ahayn haliyey isaga la'aantii la jabo, halkaas oo uu ka mid noqday asxaabtii dagaalka ku jirtay, ciidankiina uu ugu biiray si mutawaadicnimo ah, isagoo aan keenin waxyaabo ha ay sameeyaan haddii la casilo maanta dunida islaamka haliyeyada ama hogaamiyeyaasha maanta jira. haliyeyga Khaalid bin Waliid, allaha u naxariisto, waxa uu dhintay sidan hore ka sheegnay 624 miilaadiga. Khaalid bin Waliid caruurtiisa waxaa ka mid ahaa Muhaajir bin Khaalid bin Waliid iyo Cabdiraxmaan bin Khaalid bin Waliid, kuwaasoo iyaguna dhintay, allaha u naxariista dhammaantoodba. halkaasoonu kusoo gabagabinaynaa kulankeenan maanta aan kaga sheekeynaynay asxaabiga weynaa ee Khaalid bin Waliid, kaasoo aan uga jeedno in la barto taariikhdiisana la baadho si uu u noqdo ummadda islaamka mid uu iftiimiya. wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. barnaamijkan waxaad si taxana uga daawan doontaan telefishinka caalamiga ah ee True Cable TV. wasalaamu calaykum.